الله هون حريستي معالي سعيد عبد أبشرو أها معالي السوين اللغة يقان لقبل كمود إسلامر كان معالي دوكسي قران كأها مدعات ولير ديغانا كاترسان قبل كمود أيا شلاي قلكي دنبال لغوا أساي مغالا دقال كأيا حرونتا قبل كمود غوكو غيريو دي آس كمعالي كأيا وحاكا قيب غالي قار كمدا بلشدا مغالا دقال كأيو كوا سيوه الرييين أرضيدي او قرام كالصوبري islamar kaana ka sheekeyay taariikhdi macallinka iyo muddadii dheereed ee uu baraha quraanka ka ahaa gobolka mudugga ardaydi waxgaradka iyo masuuliyiinta ka qaybgala aas ka macallinka ayaana ugu horeen alla uga bariyay inuu faa'iidadii laga dhaxlay intii uu dunida ku noolaa ugu bedelo jannatul firdawso allahumma ighfir lahu warhamhu ilaahi ha u naxariisto sheekha allah ha u naxariisto sabir iyo iimaanna allah naga siiyo ilaahi subhanahu wa ta'ala kitaabkiisa midigta ha ka siiyo anu waxaan ku jiray dadkii uu waxbaray oo ardada ahaa anoo yar yaa macallinka la ii keenay quraanka alif buu iga bilaabay hikaada iyo buu ii bilaabay waa dhameeyay ilaa suuratul baqara fasurnaa calal qowmil kaafiriin ilaa laga gaaro qur'aanka macallinka ay baray ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fadilo macallinku de taariikhdiisa qaniyun cani tacriif weeye ila macrifeeya wuu ka diqtoonya ninkii yaqaanay baa yaqaanay ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa midigta ha ka siiyo waxaanu joognaa macallin siciid ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto nin wuxuu ahaa shiikha nin taariikh dheer libilaan anugu saaka ka soo kacay dadkii libila joogay sigiir iyo kabiir qof weyn iyo qof yar dhammaantood ninkaas ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jeclaayeen waxayna ku jeclaayeen diinta ilaahay iyo shaqada uu hayay iyo wanaaggiisa iyo culimanimadiisa iyo macriifadiisa iyo dadku waxbaray bay ku jeclaayeen ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ilaahay qabriga ha u waasiciyo kan yahay waa gebagebo wax yar baan ka xusayaa taariikhdiisa wuxuu dhashay 1974 waxa uu ku barbaaray magaalada leeyahda marqaan waxa uu wax ku bartay qur-aanka uu ku dhimeeyey 14,000 ku naqtimo macallin ka noqday marqaan 1991 wuxuu usoo wareegay degmada gallaadi qabalaha labile ilaa 1991 abtunow habeen hore laga soo qaaday wuxuu ka ahaa macallin qalin ruug ah wuxuu ehel u ahaa wuxuu ahay ardada iyo bulshada ka soo baxaysa oo xagga diinta dadkii uu waxbaray waxa weeye dalka iyo dabadaba jaamacaday ka dhigtaan qaar baa culimoo qaar baa macallimiin qaar baa maamuladii madax ka meel walba ayagana waxa weeye isagana ehel waxa uu ahaa diinta u ahayd nacfi waxa uu ahaa diinta wuxuu weeshan jiray diinta wuxuu weeshan jiray ilaahay kalaamkiisa allah ugu barakeeyo godka kitaabkiisa jaamacaha midigtaana allaha ka siiyo qabrigana allah u waasiciyo qabriga allah u iftiimiyo qabriga allah u barakeeyo qabriga uu helo allah ugu yeelo waalidkeen iyo waalidiinteen iyo muumuliintii dhimatay muslimiinto dhanna ilaahay culayska ka dulqaado wuxuu leysle wixii raaxo qaba raaxa allah uga dhiga qabriga wixii riix qabana raaxa allah ugu bedelo innaga adduunka joogna waynu iska daba dhimanaynaa waynu isxabaalaynaa annagana allah inooga daban haristo abdirisaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo